wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka qayb galay madasha 76aad ee golaha caafimaadka adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa Soomaaliya ku matalaya shirka looga arinsanayo arrimaha caafimaadka adduunka. Halkudhiga sanadkan ayaa ah badbaadinta nolosha iyo sii wadida horumarinta caafimaadka dadka oo dhan. Madaxda iyo wafuudi ka soo qayb gashay kulanka ayaa lafa guray go'aanada siyaasadaha qaabeyn doona mustaqbalka daryeelka caafimaadka adduunka oo dhan. Ajendaha kala fadhigu waxa uu ka kooban yahay mowduucyo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin soo jeedinta miisaaniyadda barnaamijka 2024-2025-ka, istaraatiijiyadda caalamiga ah ee caafimaadka haweenka, caruurta iyo dhalinyarada ee 2016-2030-ka, qorshaha yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee caalamiga ah ee UHC, habraacyada jaangooynta magacyada aaladaha caafimaadka iyo guud ahaan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee caafimaadka dadweynaha. Golaha caafimaadka adduunka waa madasha go'aamisa hanaanka caafimaadka adduunka, waxaana isku dabaridaagaa sinkeeda ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Madasha ayaana kulmaysa sanad waliba madaxda caafimaadka dowladaha adduunka iyo hay'adaha arrimaha caafimaadka si ay u go'aamiyaan ajendaha siyaasadda, farsamooyinka iyo xeeladaha sida ugu wanaagsan si loo hubiyo nidaam caafimaad oo caalami ah oo midaysan, kaasi oo lagu wada gaari karo yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee Universal Health Coverage UHC. Awkreer Urbaanta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.